Uqaasha madax dhaqameedka iyo maamulka gobolka tag dheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa dhawaaq dheer ku sheegay inay si weyn u taageersan yihiin go'aankii madaxweynaha Soomaaliland ku kala qaaday labada doorasho ee golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay shirkani barasaabka gobolka tag dheer iyo ku-xigeenkiisa oo si isku mid ah u soo dhaweeyey go'aanka madaxweynaha iyaga oo sheegay in danta qaranka Soomaaliland loo igmaday madaxweynaha Soomaaliland isla markaana ay kasoo horjeedaan cid kasta oo ku talagalkoodu yahay inay wiiqaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliland ka qaad kala qaadida labada doorasho. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, uqaasha, aqoonyahanka, istuuyaasha iyo dhammaan dadweynahan ah labeentii burco ee halkan isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Salaam dabadeed. Waxaan taageero mug iyo miisaan leh siinaynaa kala qaadida uu kala qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka, iyadoo waqti xasaasi lagu jiro, iyadoo saami qaybsigii ama gobollada ama beeluhu uu qabyo yahay, iyadoo xeerkii wax lagu dooranayay qabyo yahay, maadaama aynu doorasho gelina doorashaduna dhib leedahay, waxaanu ayidaynaa gobol ahaan go'aanka geesinimada leh ee miisaanka leh ee u danaynaya jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu ku dhiiriday iyo ansixinta ay golihii wakiiladu ansixiyeen intaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa waxaanu soo dhaweynaa. Waxaan kaloo sheegayaa inaan dalka dacid u dictator garan karin dadka iyo go'aankii wax ku oolka ahaa ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo uu ka qaatay doorashadii labadii doorasho ee sasaarka ahaa ee uu markii ay asxaabtu shireen ee aqoonyahanku shireen go'aankii madaxweynaha lagu soo riixay oo la yidhi adiga madaxweyne ay ku taalla arrintu, madaxweynuhu go'aan wuxuu ku qaatay inuu labada doorasho la kala qaado isagoo eegaya dhinacyo fara badan, waayo weli lama samayn diyaarna maaha xeerkii lagu kala xadeynayay ama lagu kala lagu dooranayay baarlamaanka, muddona waa la sugayay, diyaarna maaha ilaalaan. Saynu ka warhaynana waa ogtiin xeerkaa la'aanti inaan guux fara badani u jiro isagoo ka duulaya danta guud iyo nabadgelyada qaranka iyo isku haynta, wuxuu gartay in uu labadii doorasho aanay suurtagal ahayn waqtigan xaadirka ah in mar la wada qabto sabab fara badan dartood oo kuwa aan soo sheegna ka mid yihiin. Saas darteed, maadaama uu go'aankii asxaabtu ay iyaga u keeneen iyo aqoonyahanka Soomaaliland uu go'aan ku gaadhay in uu kala qaado labada doorasho inuu kala qaado, waxaanu ku taageersanay go'aanka uu madaxweynuhu qaatay. Uqaasha iyo salaadinta gobolka ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey go'aankaasi, waxaana taageero buuxda isla barbar taageen go'aankaasi uu qaatay madaxweynaha Soomaaliland iyaga oo sheegay in danta qaranka Soomaaliland ay ku jirto in la kala qaado labada doorasho. Anigoo ku hadlaya afka uqaasha, uqaashuna ay hadli doonto, waxaanu halkan taageero buuxda ka taageeraynaa go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ee geesinimada iyo raganimada leh. Waxaa la yidhi nin duulay dantii kaa og, cid naga og dantayada ma jirto, beesha caalamku dantayada ma oga, deriskaygu dantayada ma oga, dantayada waxa og ciddii aan u eegmanay. Sidaa darteed, go'aanka uu qaatay madaxweynaha qaranku ee loo eegmaday oo ah tii loo eegmaday, waanu ku garab taagannahay, raalli baanu kaga nahay in labada golal, in labada doorasho la kala qaadaabaan raalli ku nahay. Marka ugu horreysa, dhammaantiin madaxda gobolka ee xafladan qabatay, maamulka gobolka tog dheer, mas-uulka gobolka tog dheer, madaxda gobolka tog dheer, aad iyo aad iyo aad inta kasoo ee xafladan soo qabatay, waxa weeye salaan guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed ayaanu fidinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, magacayga waxaa leedahay Caaqil Cabdillaahi Cilmi Cumar. Barnaamijka halkan lagu qabtay ee ah baahida dalkeenna ama dadkeenna ama dowladdeenna ee doorashada ku saabsan, waan soo dhaweynayaa anigoo magacayga ku hadlaya oo ka uqaasha ku hadlaya oo ra'yiga taageersan, waan soo dhaweynayaa ra'yiga kala qaadka labada doorashada madax isasaarka ahayd
madaxweynaha iyo baarlamaanka ahayd waan soo dhaweynayaa waanaanu taageersanahay siyaasadda dantayadu ay ku jirtaa aan bara saabka ku xigeenka agaasimayaasha uqaasha waxgaradka maskaxda halkan maanta isku soo urursatay isugu timid gobolka Togdheer yaan halkanka salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi kelmaddaasu waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad madaxweynuhu ku tallaabsaday ee yeelay waa midna deeqday uu kala qaaday labada doorasho ee tii la dambaysiiyey baarlamaanka tii madaxweynuhuna la soo horreysiiyey nin duulay dantii kaa og dantayada ku jirta inay dowladda iyada Soomaaliland aan xukuumad aanan isdulmiyin gobol waliba wuxuu leeyahay qaato asxaabta soo garatay way saxeexday madaxweynaha loo egmaday uu soo dhameeyey waxaanu ku taageersanahay kelmadda uu soo kala horreysiyey ee madaxweynuhu gartay waanu ku hambalyeynaynaa arinta uu madaxweynuhu hadalmayey labada golo kala qaaday ee kala reebay markii hore iskamuu boobinada waa loo dhiibay kasoo tali baa la yidhi taladiina wuu ka gaadhay ilaahayna waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala marka waxaanu leenahay sidaa madaxweynuhu gartay yaanu boqolkiiba boqor ogolnahay oo raacsannahay oo dantu noogu jirtaa waxaanu halkan saaka isugu nimi inaanu taageerno go-aankii kala reebista golaha wakiilada iyo madaxtooyada doorashada 2017-ka ee madaxweynuhuna uu sidaa go-aamiyey golahuna uu meel mariyey waxaanu leenahay annagu waxaanu qaran jiray oo la yidhahdo jamhuuriyadda Soomaaliland cidna ma daba joogno cidna nama xukunto cidna ma hoos tagno qaran tashaday oo isku tashaday baan nahay waxaanu taageersanahay madaxweynaha iyaga waxaanu taageersanahay golayaasha iyada shacabka iyagu siduu rabo ayaanu ku hoggaaminaynaa rabitaanka ummadda iyada iyo shacabka iyaga waa jiritaanka iyo goonisutaagga iyo qarannimada meel martay constitutionka iyo kala dambeyntana leh waxaanu taageersanahay in doorashada la kala qaado sida ay golayaashu meel mariyeen cid kasta oo ka soo horjeedana waxaanu leenahay arrin idinka idin taalla maaha hadday tahay qaanaan bixiyaal iyo hadday tahay yurub iyo hadday meel ka fog tahayba cabdiraxmaan roble cabdilahi cabditirike shabakadda caalamiga ee burco online news magaalada burco